ninkan taan wax kale ma aqaano. Waxa kaloo la yaab leh hees iyo neekana waa ku daray. Sawir beena oo beenahaada haddana beentu muuqato fool xun oo haddana niika lagu daray hay iyo aflagaada wey. Masaladaas cafis ma laha, kufri weye, gaalnimo weye, xukunkeeduna dil weye meesha lagu arko, xukunkeeduna dil weye meesha lagu arko, dil weye meesha lagu arko.